talabaad ee kale nimanku habeenka dhowta miidiya ka hadlay ee idu gudida xaafada aanu nahay waxaanu sheegaynaa inaan anaga dad la soo abaabulay aanu ka badannahay dad shaqsi soo abaabulayna aanu ka badannahay waxaanu dad xaafada gala oo dhaba oo maantana waa naka annaga ma aha nama matalaan maxaan kula magacayaga kuma hadli karaan waa niman guudi qaatayaala waa niman laalush qaatayaala waa niman cankooda iyo jeebkooda hadlay oo canka loo buuxiyey annaga nama matalaan mana naqaano mana arki karno waxaanu leenahay waa caqli xumadu waay waxaanu leenahay muuse biix cabdi mudane madaxweyne caqli xumada ay shalay bay ku hadlayeen ay annaga nagu beennay waata shalay talab iska maayirka iska soo sharaxayeen waxaanu leenahay muuse biix cabdi kuwa ayaa naloo maqlin annaga nama matalaan annaga arrinkaaga waxaa naga qabto haddii laga qaban waayo wax kala dhici doona raggii maayirada beentaa sheegtay ta kale labaad waxaan arkaynay habeenno dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo ilaahay ka dhawaajiyey dadkan cabanaya dad xaafadda degan ma aha odayaasha afka ku hadlayey waxaanu iyaga leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa caqlinimadee waxaydu ku jirtaa tii hore ee khalkhalka amniga aad damacdaan inaad dowladda dhan maayirnimo iskugu magacowdaan khalkhalkii hore waddanka geliseen unba walaalaad idinku jira khalkhalkiiba sidii idinku sii jira islaamahooda guryaha iska hortaagay waxaanu fariin u diraynaa waxaanu leenahay islaama noo aayada odayaasha hadlay guryaha iska hortaagay yidhaha naga soo gelina dee iska daaya baanu leenahay ilaahayba sidaa u gartay waana odayaasheeni iska sii daaya islaamahooda ergaan ogana inay guryahooda u sii daayaan taasaan islaamahooda ogannahay waxaa kaleanu u sheegaynaa cumaaniga war qof islaama haddaata waa bil rabadaan ummaddan aad dhibaatada u geysata waa dad maatiya war ilaahaaga ka yaab oo dadkan sikiirkan iyo kibiirkan aad xanuunka iyo dhibaatada aad ku hayso war ka daabaanu ku leenahay ilaahay ka yaabo ilaahay ka xishood oo ummaddan iyo sikiirkayaan inkaari kaaga dhicine ka daa baanu ku leenahay dhibaatada intan leegaad ku haysad cumaani o ganacsada cumaani waxaanu leenahay dowladda madaxweynaha iyo xukuumadda kale ee madaxda ka tirsanba waar cabashadeeda ha loo dhega nuglaado oo cabashada waxaanu ka cabanayna hoosa loo eego hoosa loo eegaanu leenahay wabillaahi tawfiiq imaka sida raadaalku uu ogaada dawladda hawada soo gasha waxay hawada soo gala in la istaadhay annagoon guuxeeda maqal waxaanu ku ogaanaa caruurtaa naga sasta oo waayo way cabudhaa dhaqaskaa qabta dee dayuur bahashana inay maalin shaqaysa kolka horeba dowladdu way ogta way u diidtay iyada iyo dayuuradahan isqabanay bidhadan dayuuradahan dambe jajka ah hadday dhaska jiidaan way soo dhacayaan oo dayuuradii makay naga duushaa dee halkan ku dhacaysa bidhaha sii titoobiya oo kale markaa maalin waa laga joojiyey si ay habeen unu istaadhaato dee habeenkii baa dadka lagu soo daadinaya magaraday marka waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya maalintaa dhowta laydin sheegayna kolkii ay qiiqasay ummaddaaba nala qaybsanayso xitaa meelaha hawadaaba naga soo filter garaynaysay imaka dhulka ma lagu foorariyey iyadoo daad ahaan u socotun bay lasoo gelaysaa annagaba nama dhaafsiisnaa intaa u dhow laba kilomitr u dhowba ma dhaafsiisnaa hareeraha kaxiga intaasuma lagu go'ayaa imaka xanuunadiina ay ku soo kordheen waxaan baaq ka dirayaa haddii la yidhaahdo insha allahu tacaala si deg dega warshadda waxaa looga qabta dadka waxaan baa u dirayaa nolosha koobaad waa caafimaadka talabaadna waa abniga horta innagoon caafimaad haynayeynaan abni daydayn baan leeyahay mudaniyo marwaba dadka iyo madaxweynaha waddankaba waxa weeye ta koobaad caafimaadka ha lagu dadaalo ilaahay wuuna siiyaana ilaashana wuxuu waxyeelay inaan iska qabanno bismillahi raxmaan waxa caruurta yaree la afar sano jirkaa wadnahoodu ma qaadi karo saskaa jamaal sheegaayo way leeyihiin aad ba u sasaya saskaa wuu ku badan yahay saskaasi midda kale imika waagii beryaba xaafadda waa u dhaktar waagii beryaba waa u dhaktar subaxii marka laga hebelmaleeya abba heblaaya meed waxa lagu nahay dhaktar buu jiraa anugu darhaata waan qaad shalina waan qaad laba maalmood kabacdi maalin shanaadina waan qaaday intay intaa u dhexaysa laba maalmood baa u dhexaysa shanta casho saddex ayaamood baan ka qaaday waxa weeye waxaan wax iska saarana warshadda karasharka waxaanu ka cabanaynaa warshadda karasharka waan ka cabanaa baaq dheer waxaanu ka diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biix cabdi ayaanu ka diraynaa baaq dheer oon leenahay madaxweyne hanalaga joojiyo baasha dalka iyo dadka baada ka mas-uula hanalaga joojiyo ka bax waxaan dhagaxa iyo sibirka oo markaasi habeenkii markaa shido markaad guriga joogto horta wuxun baad iskaga dhex gooshaysaa un daaradda iyo guriga habeenkii ma gamayso hurdo ma ladaysid markaay warshaddaas la istaaro waxa weeyaan maadaama horta ay saa tahay dee gurigii ay toddoba caruuri joogeen saddex baa xanuunsanaya oo maalin walba dhakhtar lagula jira warshaddan horta haddii dee wax laga qaban waayena dadkan caafimaadkooda lagu duulayayo dee dadkan masaakiinta maalintay madaxdu
ay dhexilka doonayso masaakiinta ay ku turuntuuraneyso ayuun baad ee maalinka ay codka weydiisata wuxuu qabta oo maalintii madaxdu baantay ee codka ugu deeqda waxa weeyaan in de masaakiinta wax loo qabto oo warshada ay ka cabanayaan laga raro oo de cabashadooda hoos loo eego ayaan horta ugu baaqaya madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan haday maayir tahay iyo haday min madaxweyne tahay waxa weeye niman odayaala oo maalintii toro beenayay niman kan cabashadooda ama xaafadan cabashadeeda waa niman waaweyn oo odayaalo xaafadaabay ahaayeen niman de xoogaa yar ka qaatay bay ahaayeen halkan cumaaniga oo xoogaa yar siiyay bay waxa weeyaan hal milyan oo qof ayaa caafimaadkoodii ay boqol doolar odayaashaasi kaga hadleen oo ay ku beeniyeen warkii ay soo saareen ee ay reygooda ku cabbiriyeen ama ay ku cabanayeen waxa weeye nimankaasi niman waaweyn oo odayaalaba ahaayeen iyaga intaasaan u deynayaa waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu hoos u eegaa cabashadooda dadkan waa inuu go-aan degdega ka soo saaraa haddiise ay ka soo saari weydo xukuumaddu waxba oo ay ka gaabsato waxaan filayaa xaafadana inay markaasi jawaab cad bixin doonto oo ay dee iskaga qaban doonto cumaaniga iyo warshadiisa warshadani ma aha mid bini aadan laga dul dhisi karo meelaha banbannaan ee cidi joogin daddaayo xoolo joogin baa loogu talagalay ma aha in halkaa milyan dushooda laga taago run ahaantii wuxuunba dareemi karaa qof arkay ayaa dareemi karaa 10 sano ayay meesha deganayd ku dhawaad 10 sano dadkaasi may dareemin ku dhawaad 10 sano waayo dad iska masaakiin way iska dayra aqoon badan lahayn dadkani kabacdi markii ay halistii taabatay ay wax ka arkeen oo indhahooda ka arkeen 7 qof ee xaafada jooga 3 ay xanuusteen ayay dadkan horta dhibaatadii dareemeen oo markii ay dhibaatadii la kulmeen bay indhahooda ku arkeen kabacdi markaas dadkani waxay isku abaabuleen inay markaasi si wadajir ah u muujiyaan cabashadooda oo waxay ka cabanayaan si nabadgelyo leh oo dastuurku dhigayo inay mudaharaadaan oo aragtidooda ku cabbiraan mudaharaad nabadgelyo leh oo aan fowdo lahayn ayay horta dadkani isku abaabuleen marka waxa fiican intee maadaama haddii aan xaaladdu aanay nabaddu faraha ka bixin intay nabaddu aan la laalin waxa fiican in markaasi cabashadooda leego oo dadkan dee siday magaraansa runaantii gobonimada leh ee ay u muujiyeen cabashadooda dayni madaxduna si gobonimo leh ayuuduna markaasi uga jawaabto ay warrarto warshadda inay ka cabanayaan warshadda horta wallaahi haddii uu hal qof oo madaxda ka tirsanay habeenki uu ima lahaa ama marka la shido waxaa filaya uu dareemi lahaa dhibta ay leedahay laakiin nimaan arag ayuunbay sheeka ku tahay oo aan habeenkii dareemin marka saasaan ku baaqaynaa aan ugu baaqaynaa madaxda kala duwan ee jamhuuriyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland min maayir ilaa min madaxweyne ka cunaabiga oo na dhibay roore iyo caruurba dadkii naga wada xanuunsanaayo siiba caruurtii ugu badan tahay inta jiiftay rabdadaahe inta rabdadii ay caruurtii u badan tahay dhibaato nagu haya waan in mawaadila waan in nala dhashay waan in namadayada la mida xumaan kale kuma wadno qabyaalad kale kuma wadno hase yeeshee naftii aad jeceshahayba waxaad ka jeceshahay naftaada taayadii buu noogu yimi inanka bicibishtarkiisa kama xumin naftayadi baanu laakiin u qiil la'anahay tii ubadkayagaanu u qiil la'anahay cabur iyo samboor iyo xasaasad iyo xanuuno laabta noo fadhiya waxaan la garanayn baa la saameeyey waxaanu doonaynaa inankaasi meelu ku nabad yahay oo asturan oo naga baydhsan wixiisa inuu nooga rarto ilaahayna wixii nagaga buko inuu noo shaafiyo wixii dambe ilaahay inuu ka noo buko ilaahay inuu dib noogu caafiyo isaguna inuu sidaa nagaga guuro inuu meel dee naga faala leh oo cidlaa inuu tago inuu ummadda ka dhex baxo sidaasuun saasay dee nagaga dhantay maxaa kale lagu daaqiiqa markiina laga joojiyey ee samadan uu tegay hawada nagula qaybsana ina laga joojiyey wuxuu bilaabay inuu hoosuna naga noogu socdo qof waliba inuu si yidhaahda ma girgiro qashin iyo daamur lagu shubay baa ducdaada yaala ilaahay saa been u sheegi maaya inaan idhi daaqadaasi ma xidhan tahay oo taasi ma xidhan tahay oo la yidhi haa oo la idhi hadda ayaa girgira xamarigan inoo dhigay dabka sunaysan yaa docda inoo dhigay taasaanu qabnaa dee waxa weeyaan ninkii dansiisa nin sheegtay beesheenu wa dudaa waa inaanay dowladdu nagaga dhigine dowladdu waa ta jecel shixibka markay hoos boodayso inaan yaroo maayir doonaya hadduu kuu yimaado walaaliyo hooyayaad eryo aabbuu ku wada leeyay waxaanu doonaynaa dowladdu xukuumaddu way noo baahan tahay inana waanu u baahanay inay wax naga qabato inay ninkaa naga fogayso inay kalagsharkaa naga basrisa aanu doonaynaa cidgaarana uma danlihin ma garanaysaa marka waxaan doonaynaa bismillaahi raxmaani marka hore warshadan kala sharku dhib bay nagu haysaa dharka habeenkii aan wadno uu naga qarsoomaa hadduu balcad yahay hawl labaad baan ku noqonaa ma garanaysaa haddii caafimaadka noqoto waxaasoo dhan waa adiga arkaya ma garanaysaa
وحصلنا واحد ضد وحوين عافمات كودي لقوا ذو بينيو ما قرصي وحين تنا صرعة وحين تنا صرعة ورشدنا مالين تلا مصمية وهبينكي وتقرص هبينكي وحلاص مين لو قرنيو علا ضاي مقرصة كدهن إن هذا بوح لنا هاي شركة ده أنا و ضد كعجبان هاي أدوغنا واحد هاي موادين ضد كيسي شوقة يدل كيسي بقى ما قرصي تلك وضل كعجي ضد كل وضد كعجي wixii aanu danahayna anagana nooma danaha adigana kuma danaha ma faantay makhruuna kugu manihin nin kasto ganacsada boo soo dhaweynina ma faantay nin walba oo ganacsada xalayn waan soo dhaweynina tacabkiisa Allah u barakeeyo laakiin shirkadahan meel ku munaasib ah oo aan naafayn ku lahayn bulshadiisa hala qabto waan ogna qof kastaba meeshii yarad wax ka sameeyo tacab uu ka galay waa loogi oo binada iyaga hawsh ka gasho waa loogi hasa tahay ha qiimeeyo wadannimada ma garatay een inta waxa noo dheer een charkii arro badan oo wada bukaana oo layri dhuumihii ba xirmay ee sanbabadii dhasba gufeeyay ee ciladuna ay kala shirka tahay ma garatay hadaba waxaan leenahay waa bir rabadaan aan ku habaarimayne dadkaaga banahay hiliyo hooba ganacsadeysha waa la garab taaganahay meel ku haboon la qabta wixii warshada ee waxyeelada dalka ku ah iyo dadkaba waan salaamina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh yaa kale qaska yaqiiq leh ee caafimaad darada aad iyo aad u badan nagu haysa waxaanu leenahay madaxweynaha ayaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi inuu naga qabto wasada warshada dhaska iyo qiiqa badan nagu haysa ee awlaad yar yarayd caafimaad darro aad iyo aad u badan naga qayso waxa weeyaan hanna laga qabto warshadan aan meesha awlaada iyo bulshada aan ku munaasib kahayn waxa weeyaan ganacsadayaasha kama xumin ee ganacsanaya wadanka ayaga Soomaaliland wax soo saarka u leh laakiin waxa weeyaan de wadanka waxa ruuraha iyo awlaada iyo bulshada iyo magaalada dhexdeeda iyo caasimada dhexdeeda ha laga saaro caafimaad darro aad iyo aad iyo aad u badan oo waxa aragtaan in muqaalka ka muuqda meesha nagu haysa ayaan nagu dhibta ku qabnaa dhib aad iyo aad u fara badan madaxweyne waxaanu ku leenahay madaxweynaha ayaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi madaxweyne oo madaxweyne cabashooyinkan oo kale hore waan uga cabannay waxba nalooga ma qabannin madaxweyne waxaanu ku leenahay de waxa weeyaan naloo soo jawaabo madaxweyne hanalo qabta wax awlaada iyo dhibaatada dadka weygiga weyn dhasaska sambabada xanuunada soo degdega xiiqda wadna xanuunka waxyaabaha soo kale nala hal maalo ayaan ku hayna madaxweyne waxaanu ku leenaa waxa nalaga qabto warshadan nimanka waxa weeyaan dadka hadlaya ee yiri wax warshadu wax dhibaato ay dadka iyo bulshada ku haysteen ma jirto ee naga daba hadlay ee dadka ka daba qaatay ee laalush cunayaasha ha nalaga qabto madaxweyne ayaa nala rumayne ee sheekadayada ha la rumeeyo oo nolo yimaad mera jiraanana mana oga wixna og oo war noo haya maba jirto haba yaraatee ilaahay mo ilaahay awood laun baan og waxa dhibaatada weyn aan ku qabno ee warshadaas nagu toddobada habeenimo nagu istaara dagaalka subaxnimana uu naga baqtiya ma seexu dama naqaano dibadu ma baxno dhaskiisa iyo qiiqa iyo daamurka ayaa saa madaxweyne noo haysta madaxweyne waxaanu ku leenahay arrimahan idda ay dhan ay quseeyaan oo dhan ayaan uga cabanaynaa madaxweyne waxaanu leenahay ilaahay nala bada waxay nagu haysaa warshadaas dhibaato aan la soo koobi karin dhibaatooyinka nagu haysaa waxa kamid waxa nalagu soo shidaa lixda fiidnimo waxa nalaga baqtiya toddobada subaxnimo caqabada habeenkii loo shidaa maxay tahay maalintii waxa loo shidi waayay maxay tahay waxa la leeyahay bulshada iyo dadka madaxda ayaan la arkin dhibta xaafada ku haysaan anagaana lala madowsanayna la habeenkii nalagu shidaa midda labaad ee kala caafimaad darrada nagu haysaa caafimaad darrada nagu haysaa waxa kamid caruurta sanadkan dhalatay khaasatan sanadkan u dambeeyay intii la foorariyay imanka iyo intii sanadkan ugu dambeeyay caruurta dhalatay dhamaantood waa wada caruurta baarleysa kala barbay u bukaan ka ugu sahlan ilmo saddex bilood jira ayay xiiqi haysaa gowde oo lagu anay xiiq ba hayso dhaqtarka la dhigay iskijiin lagu rakibay erbada naqaska lagu mudayaa oo xiiq haysa waxa kale oo madaxweynaha u sheegayna madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sharafta iyo karaamada leh waxaanu leenahay habar yar caqabadayada iyo mushkiladana haysata iyo dhibaatadana haysata ninkaasi nagu hayo na soo eeg hadii kale oo dhigna loo dhigi waayo oo tan ninka laga raaco anagu waxaanu awoodayda aanu ninkaas ka qaadana laakiin waxaanu dhowrayna dawladda muwaadinimada sharafta uu ninkaasi maxaa ku dhahay ayaanu dhowrayna ninkaasi waa nin muwaadin waa nin reer Soomaaliland ka maxmin ganacsigiisa horumarkiisa ka maxmin laakiin kala shirkiisa meel ku munaasib ha geysto talabaad ee kale nimanka habeenka dhowta media ka hadlay ee iri gudida xaafada aanu nahay waxaanu sheegayna inaan anaga dad la soo abaabulay aanu ka badannahay dad shakhsi soo abaabulayna aanu ka badannahay waxaana dad xaafada gala oo dhaba oo maantana waa naka anaga ma aha nama matalaan maxaan kula magacayaga kuma hadli karaan waa niman guudi qaatayaala waa niman laalush qaatayaala waa niman cankooda iyo jeebkooda hadlay oo canka loo buuxiyey anaga nama matalaan mana naqaano mana arki karno
وحنا لنا هاي وعقل حمد وواي وحنا لنا موسى بحبد مدن مدح وين عقل حمد عايش لك بيكو هاد ليين أي أنا جنقول بيني واتشال لي طلب إسك ماير كيس كيس وشر رحية وحنا لنا موسى بحبد كواي أنا لا مقلن أنا جنما مثلاً أنا قارن جا وحنا جا قبته هاد اللي جا قبته وواي وح كلا دعيت أنا رجع ماير ولا بنت عشيك طيب كلاشر كا دباتوين بكوايا عفمات درو حتى إيفن وحدة دتك قاربان نافقروه ونافن نقضي قار بعدت بدن باور نافقروه إن بدن بدن عبناي وان قد بناي بدن حنا قمادة الدولة ده أماك هيا وحوي وان شكل قاعد كرينا هبين مدوب بنجيب يسلبوا كراتور كرينا وحوي إمتى وحق وان حق نورينا حكومة ده هي شرفت أمني كرامة ده دلك أي حق نورينا أي وان شكل قاعد كرينا ما المدوب أي واحد وش يجينا وعبش شدي قدام بيس إن بدن قعدت هذا وحكي قبضنا ده أنا وحلي قبناي الدولة ده ساس أي نفرين تيدوي